bangiga dhexe ee Iran ee magaciisa loo soo gaabiyo CBI oo ah hay'adda maaliyadeed ee ugu weyn dalka Iran iyo dhowr bangi oo kale ayaa la kulmay weeraro dhanka internetka ah oo saraakiisha Iran ay ku sheegeen midkii ugu weynaa ee taariikhda oo ay la kulantay Iran kaas oo sidoo kale istaajiyay nidaamka ATM-yada iyadoo la filayo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah iyo xogo kale oo maaliyadeed ee bangiyada in la jabsaday lamana aqoonsan kooxda ilaa hadda ka dambeysay weerarkan weerarada internetka ayaa noqday nidaamka weerar ee ugu sarreeya dagaalka qabow ee u dhexeeya dalalka caalamka iyadoo hadda weerarkan uu ku soo aadayo xilli Iran lagu eedeeyay inay faragelisay ololaha doorashada Mareykanka oo ay jabsadeen koox taageersan Iran nidaamka ololaha musharaxa jamhuuriga ah ee Trump masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121